السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kusoo dhawaada Click Tips. cashirkan waa cashirkii labaad aan ku baran doono computer application. hore waxaan usoo qaadanay hordhac guud ee computer applicationka muxuu yahay. waxaan rajaynaa insha Allah wax badan inaad ka faa'iideen asxaabtiina gaarsiiya si muuqaal u noqdo muuqaal qof walba ka faa'iideysta insha Allah. cashirkan waxaan ku baran doonaa insha Allah qaybaha ugu muhiimsan ee computerka khaasatan Windowska ayaan arki doonaa insha Allah sidoo kala baxo waxyaabo badan aadan hore u ogeyn inaad ogaatid ayaa muhiim ah ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. haddii aad ku cusubtahay channelkeena fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay u faa'iideystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. anagana waxay noo tahay dhiirigelin inaad asxaabtaada u share gareysid. waxaa ujeedaa shaashadan computerka Windowska. Window waxa waaye horta guud ahaan hordhac guud inaan idinka siiyo waa barnaamijka kuu suurtagelinaya inuu computerkaada soo kaco demo wax walba aad ku samaystid allah Windowska. waxyaabaha aan baran doono waxaa ka mid ah Windows 10 maxaa lahaa desktopka maxaa lahaa tusaalaha telefoonkaada marka isticmaalayso icons meelaha saaran aan desktop lahaa. start menu waxaa lahaa telefoonkaada markaa soo kicisid iconskii meelihii aad raadin lahayd la taskbar waxaa lahaa qaybta hoose sida sample waxaan rabnaa si fudud ah idinku fahansiiyo. telefoonkaada wuxuu leeyahay qayb hoose oo iconska waxyaabaha soo korayaan. file explorer failasha waxay leeyihiin markii calaamad qaybta dhexda tab u fatid all file information kaasiin ayuu ku soo bandhigaa taskbarka iyo file explorer. common taskiskana waxyaabaha uu guud ahaan uu yahay Windowska uu ku yahay arki doonaa. basic setting waxyaabaha information oo basic ah Windows ku saabsan iyo waxyaabo dheeraad ah oo tips ayaan arki doonaa insha Allah. horta maxaa la Windows 10 waa operating system ku suurtagelinayo wuxuu awood u leeyahay inuu computerka u shaqeeyo ama uu ku operate gareeyo. hadda tusaalahan computerkeena haddii Windows ku jir lahayn shaashadan ma aan arki lahayn shaashad blue ama shaashad nooc kale ayaan arki lahayn. barnaamijkaas waxaan u suurtageliyay in program la qoro kadibna shaashadii sidaan ay isku bedesho. Windows 7 micnaheeda guud waa intaan soo kooban waan fahnay insha Allah. rajaynaa inaad note gareystid wixii su'aalaha insha Allah dib igu soo weydii diyaar waa kala soo jawaabi doonaa diyaarad. okay desktop xalla desktop waa main screen waa shaashada waxyaabaha ugu muhiimsan aad ku arki kartid in computerkaada uu shidan yahay computerkaada uu dansan yahay ama aad ku raadi kartid iconskaada ama folderska adiga aad samaysid. tusaalahan folder waxaa samaysid document oo muhiim ah ee kugu dhex jiraan inaad soo bandhigtid aragtid aad search gareynaysid waa meesha ugu muhiimsan ee desktopka aad ku soo bandhigi lahayd. computerka hadduu san lahayn desktop awood uma yeelan doono shaashadahaas gudaha inaad sii geshid. start menu waxaa lahaa qaybta oo searchingka oo window koodii computerkeena wordka u baahanahay excel u baahanahay meesha aad ka raadin lahayn. waa start menu is central hub wa access waa habka ama meesha qaybta dhexe programada lagu soo kiciyo settingkii failasha. waxaa kale ku sii kartaa window logo calaamada tusaalahan aan soo dhaafayni calaamadan oo kaleete inaad klik ku siisid kadibna failashaas ku aragtid. taas allaha taskbar waa usha dheer ee computer. tusaalaha hadda meeshan waxaa noo saaran course computer iconska instructor abstract of lege waxyaaba soo saaran sidaas camal waa taskbar. waa located the bottom of the screen waxay ku taalaa screenka batanka in the show program waxay ku tusinaysaa programada timeka lagu tusaa and other system waxay kaloo leedahay tusaalaha meeshan in dateka aad kusoo bandhigatid saacadii aad kusoo bandhigi kartid. waxaa kaloo ka mid ah internetka accesska meesha waxyaabo badan ayuu leeyahay taskbarka waad arki doontaa insha Allah practicada markaan sameynayno. file explorer waxaa loo isticmaalaa in lagu habeeyo failasha computerka. waxaad ku abuuri kartaa new folder ama ku move gareyn kartaa adigoo ku hagaajinaya datadaada. waxyaabaha file explorer ku qabanaya waa intaan common tasks waxyaabaha ugu muhiimsan oo guud ahaan aan ku arki doono waxaa ka mid ah open program xalla waa computerka inaad ku furtid icon start menu oo desktopka. close program xalla micnaheedu inaad xirsid click x calaamada x-ka ama dooratid in the right top right qaybta kore ee dhanka midigta ka xigta ee Windowskaada. shutdown waa qaybta lagu damiyo computerkaada.
telefoonka wuxuu leeyahay meel laga damiyo meel laga shido, computerkana wuxuu leeyahay meel laga damiyo meel laga shido, isku qaab ma ahan. sababtoo telefoonka wuxuu leeyahay option badan, computerka wuxuu leeyahay option kale tasagana. click waxaad ku dhufanaysaa start menu, then select waxaad doorataa power, kadibna shutdown dheh. sababtoo computerkaada wuxuu awood kuu siin doonaa insha Allah qaybta oo shutdownka inuu ku geeyo si aad u damisid. restart maxaa la telefoonka marka qaarkood waa aragta culays markuu noqdo restart gareeyo is dhahdaa. computerkan wuxuu leeyahay sidaas camal restart inaad dib soo shitid oo wixii programmadii shidnay dhan wixii aa xirtid dib aa u soo kicisid. start menu, then select power, choose restart. waxyaabahan iyadoo practical arki doono insha Allah. waxyaabahan dhan qaybtan waa micnaha guud ee aan ku arki doono. waxaa ka mid ah personalize waxa waaye qaybta aad ku hagaajin lahayd background-ga. tusaale hadda background-ga aan rabaa inaan saarto oo loogada saaranta waxaan personalize customizing waxaad ku hagaajinaysaa muuqaalka desktop-ka, haldiska iyo teams-ka oo ku bedel lahayd. update and security waxyaabaha uu leeyahay Windows-ka waxaa ka mid ah keep waxaad ku ilaalinaysaa your window installation update inuu update inuu ku qaato. data security patches kaasoo isku bedbedela daatada mar walba internet-ka ku xiran tahay, wuxuu kuu sameynaa update uu ku qaadanayo computerkaada. network and internet waxyaabaha uu leeyahay computerka ama telefoonka waxaa ka mid ah internetka ama network. meesha waxaad ku hagaajinaysaa connections, isku xirka wifi setting-ka ana VPA options, adiga isku xiray wireless-ka iyo VPN-ka. intaas waxa waaye qaybaha uu internet ku leeyahay. devices waxaad ku remove gareyn kartaa like printerada, scanners waxyaabaha lagu qaado warqadaha aad daawactay, webcams ama web camera kaamirooyinka frontiga ee computerkaada kugu xiran. waxay leedahay muhiimad oo inta badan inaad ku dartid inaad ka bixiso. waxyaabahaasna waa samayn kartaa Windows qaybta basic hadaa fahantid. waxyaabaha dheeraadka uu leeyahay waxaa ka mid ah right click waxay kuu qabanaysaa bringing and next contact menu additional options inaad wax ku dartid waxyaabaha kaleete ama right click aad dhahdid qayb ka mid ah options inaad sii dooratid. searching waxaad ku isticmaali kartaa search start menu, find files inaad faylasha aad ka raadid program setting-ka. shortcut waxyaabaha la soo koobay, tusaale ahaan waxaa qoraal dheer meesha intii right click xagga tag lagu dhilaa. shortcut waxaa loo isticmaalaa qaabka lagu xiri karo oo ugu fudud oo barnaamijka ku xiri karto. waxaa ka mid ah alt F4 close iyo waxyaaba keyboard shortcut keyboard ahaan inaad isticmaashid. line waxaad baranaysaa keyboard shortcut. to perform inaad ka shaqeysid tasks or more efficiency kaasoo mar walba si dhaqso leh kugu qabanaya ayaad arki doontaa. cashirka qaybtan waa qaybtii labaad aan kusoo gabagabeynay. insha Allah waxaan rajeynaa inaad fahanteen aad samayn doontid ku celcelin badan. haddii aad ku cusubtahay channelkeena fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay u faa'iidaystaan muuqaalada xiga. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.